gudoomiyaha guddida baarista iyo kormeerka garsoorka Soomaaliland mudane Maxamed Umar Geelle iyo mas'uuliyiin ka tirsan guddidaasi ayaa soo gaaray magaalada Buurama. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiintani la socday ayaa waxa ay soo kormeereen xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Buurama iyo gudoomiyeyaasha maxkamadaha gobolka iyo tarafcaanka iyo xeer ilaaliyaha gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha guddidani Maxamed Umar Geelle, waxaana uu ka waramay waxyaabihii uu ku soo arkay kormeerkiisani. Waxaan anaga naleenahay guddiga kormeerka iyo baarista xafiiska guddiga cadaaladda. Waxaan ka koobanahay anigoo ah Maxamed Umar Geelle oo ah gudoomiyihii guddigaasi. Waxaan ka mid ahay maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Guddiga cadaaladdana xubin baan ka ahay. Waxaa kaloo guddigan xubin ka ah Cabdulqaadir Axmed Maxamed oo ah garsoore maxkamadda sare ah. Waxaa kaloo isna xubin ka ah Cabdillaahi oo ah khabiir nin khabiir oo maxkamadda qaran kasoo shaqeeya dalalka ah. Waayahay ujeedadeedu waxay ahayd in aanu ogaano oo aanu kormeer ku soo sameyno garsoorka gobolka Awdal iyo maxkamadihiisa. Waxaa kaloo dooneyna inaan kormeer ku soo sameyno xabsiga gobolka Awdal. Waxaa kaloo dooneyna inaan ku hurgalo bal kiisaska maxaa la galay iyo maxaa la gelin maxaa caqabadaha jira. Ujeedadeedu intaas ay ku koobnayd. Waxaanu saaka soo kormeeray maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal maxkamadda gobolka oo niyadana wixii hawlee nooga banaanaa kasoo qabsaday ka mid a degmada jeerka gobolka awdal isagaan soo kormeeray xafiiska xeer dhaalinta guud ee gobolkana aan soo kormeeray. Marka carqaladihii lagala kulmay waxaa ka mid ah jeelka oo cidhiidi ah oo maxaabiis badani ku jirto. Waxa weeyaan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay lacana allaahu alraashi walmurtashi. Nebigu wuxuu horreysiiyey qofka laaluushka bixinaya isagaanaas mushkiladda o dhan ma keenay. Lacana allahu raashi buu leeyay ninka laaluushka bixiya la anacdo isagii sababaha istabeenu dembi gale uu iskaga faanaya hadduu xataa ma digi kaxoonayo qoladeedanaba haddii wax nagu soo qaldamaan laga yaaba inaga xishood u khajilo oo murtashigii dambaa. Laakiin iyaga mama muujinba dembi maxaa laga waraya dembiga ninkuidu ka imanaya haddii laaluush jiray ninkaa bixiya. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Waxaanu ka waramay ujeedada socdaalkani. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa anigoo ah gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal iyo Seelan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaad ka tidhaahdaan erey wixii ugu dambeeyey, maadaama wixii tusaalayn ahaa iyo wixii maaragtay muxuu xisku sheeg ahaa aynu soo dhamaynay sidoo kale. Waxaa isaguna halkaasi uga warbixiyey guddida baarista iyo kormeerka garsoorka Soomaaliland xeer ilaaliyaha gobolka Awdal. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka guddida baarista iyo kormeerka garsoorka Soomaaliland ee uu horkacayay gudoomiyaha guddidaasi ahna xubin ka mid a toddobada xubnood ee u sarreeya garsoorka Soomaaliland mudane Maxamed Cumar Geelle waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu muddooyin kii u dambeeyey ay howlo kormeera oo noocan oo kale ah ay ka wadeen gobollada Saaxil, Togdheer iyo gobolka Awdal. Maxamed Cabdillaahi Dabsid, cadceed.com, magaalada Buurama.